بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سورة دواء دمام بشتى الصومالية قولي يقوم النمو ميلاكو سكنتين بوا عبد سلام جنتلمان إن شاء الله تعالى عاوة برنامج كواحة مرتين وقلنا قندون تا و أيونك جهل دون أرتكو على مده يو قرن مدي سوماليات أو صن قطعي إيه مدحونه إن مانته إيه مدح لا قرن كورن ويجو سوا طوطوبن قريه قبني مو هتين برمان كا أقل كسرة مدحونها رئيس الوزراء دمان مدح لا قرن كورن حالنا هاي أنا وانكر الريبينين ويا وحيو تاجين شرفت سوماليات قريه قبني مو مركا إنه شرق ريب طبعا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته aadi aad baan idin salaamayaa walaalayaal farxadda weyn wadaageyna bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay noolada sharafti iyo qaranimadii Soomaaliyeed way soo noqotay geesinimaduna waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xajiyo kuwii odhan jiray madaxweynuhu muhadla maasha Allah war maasha Allah iyo Allah soo qoro iyo FIFA madaxweynaheena qaranka iyo dalkeenaba guliyo gobnimo ka dhacday in yar yar lahaada waxaan noo soo qaban doonaa tumar ku dawa geesiini hablaha Soomaaliyeed meel ay ku sugan yihiin baad aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay noolada oo sharaf iyo gubnimo ku noolada hunniki Faisal Durwaan halka farin yar oo kaab kooban baan u marnay waxaan leeyahay Faisal bal maanta ma hadlo sharaf toowadigi adigoo reer maagay isku qaadiyay ee lahaamad raisul wasaaro waa noocaas oo caws la iyo wax noocaas ee madaxweena farmaajo wada gelaha aan alaah mustaan wadadki deetlin wax hukumi jiray dawaa kaani ku hukumi jiray tan bal maanta ku qana oo Britaas soo hadlin adigoo sidaad jirjirolay maalma meel isku qaaday qabka iyo Soomaalinimada maasha Allah wuu soo dhawinay madaxweynuhu uu ku maatan yahay sida sharafta leh ee gubnimada leh ee uu hadlay Safiya haddii aad daawanaysid Allaah ya Ciisek halka ay ugu soo qor san ku soo qabto kumani soo qor FIFA madaxweyneena qaranka soo dhawaada dhamaantiinba in yar ee samra wararka farxadda leh waynu ku cilsinayna gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi oo si gubnimo leh u hadlay sidoo kale madaxweynuhu si gubnimo leh u hadlay shalay toodarkiisa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo isaguna ku soo guuleystay shirki Jaamacatul Carab ama Arab League iyadoo macay fadhiyan ku loodin jiray Imaaraadku halkaan ay ka guuleysanay sidoo kale raisul wasaaraha maasha Allah isaguna si gubnimo leh oo sharaf leh u hadlay marka walaalayaal in yar iga raala walaal qofka soo garaacayo adigoo mahadsan walaal barnaamijka waxaan galay barnaamijka waxaan ku ballansanayn waan ku ballansanahay ilaaha tamahayo oo nu yar samaynaa insha Allah ta'ala waxaan ku sii sugi doonaa inta ay noo imanayso tabaragniyo walaal qofkaas oo haddad wadi daawanaysa aan filayaa billaah calayk nambarkan macluumaad bay igu jiraa kan waa kan kaga jiro baalka ii yara samir kulli warka waan hayaayo wax kale kuma mashquulsan dadka qaar igu dhahda xitaa aan ku warnayna soo qabayo hadhiyaabeenna seexnaba nabad iyo nolol iyo dawladdeeda war kasta meel kasta uu marayo waan u taaganay waxaan oo soo dira wadaniyiin iyo wariyeyaal nagaba horeeyaba oo iyaguna hadhiya habeen u taagan u heegana marka qofkan soo qabalahay qofkan halkan iga soo garaacayo walaal markan ku warano hadho fikirkaaga dhiibo adigoo maasan hadhiya habeen waxaan u soo jeednaa waa nabad iyo nolol iyo xukuumadeeda ha noolaada madaxweynuhu meel kasta ay marayaana step by step aan la soconaa wax kale ma qabanaba waxaan la dagaalannaa dabadhi la foodan waxaan ognahay xitaa sheedan uu suseen la soo dhaqaajiyay oo ninkii loon jiray daahir fayn ku taqaanaan anigu daahir sheedan uu sibaan waqana in xoogaa loo soo dhiibo lagu dhaca arsharshe oo dadka tashuush ku fur oo social media tashuush ku fur waxa taada raisul wasaaruhu heshiiskii waxbu kooga ka dhacay ee meesha la yiraahdo imaaraadka sidoo kale qabiilada isku dir oo hawiyeey saaqo isaaq baa loo jeedaa filinka bedel arrimihiisi la soo baxay maantaba warkiisa waanu dirahayna waradar meeshanina isaaqna cidna ma nimca taayir shida uu siiw allaahu mustacaan raisul wasaarana shaqo kumu lahayn hadduu shaqo ku leeyahay waa lagu jelayay
ninka adigu xaqaaga u dagaalamaya ra-iisul wasaaruhu waxaa lagu wanjalayay markii imaaraadka looga yeedhayay waxa la doonayay isagoo joogeen lagu sawiro oo dabadna wax la kala turo marka walaalayaal billaahi calaykum wadaniinta dhabta kuwa kale anigu ma baani wadaniinta dhabta billaahi calaykum noo samro ista hawadaanu kala soconaa wax kastaba hadduu ama shaydaan usii ha noqdo ama ha noqdo mid uu iminka koonfur afrika oo uu geysto lahdo balwaan ama meel xildhibaan isku sheegay ha noqdo ama mid wariyaa ha noqdo ama wax allaale wixii qaranka jallaafo u dhigay qaranka ka soo horjeeda iyo calanka soomaaliya iyo xukuumaddeeda nabad iyo nabad annagaa u taagan annagaa u taaganoo hawl kaleba shaqo kaleba ma lihin ba waqtigooda wuu dhammaada maad aragteen mayaan kuwii ka waaweynaa siyaasiinta iska dhigay ee dan layda loodhin jiray shaydaan usisay markay maanta meel kale u bixi waayeen xalay wuxuu soo galay habeen barkii step by step lacag yar baa hirgeysa looga soo diray tashuush koonfur ka fur baa lagu yidhiyo xagga iyo xukuumadda nabad iyo nabad maanta mar dhoweyto ku jiro bntc buu shubayay wallahi inaanay shaqaynayn shaydaan usisay we still alive waanu kaa sheena waanu kaa sukana allah yaciisa shaydaan usisay walaal jawaabtiisa markaa wax badan ugama baahniya horta ku raaxaysta madaxweynaha maanta oo si gominimo lagu hadlay waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Gobanimo baar shaar garayo gobanimo ka dhacday halka Muusadex iyo hablaha ka hoosiinay saacad bay soo qabsaday waadab waadab fariista fariista waadab inaan xaalad adag ku jirno waadab inaan duruufo adag ku jirno waadab dhaqaaleheena inuu xun yahay usan fiicnayn oo u dhutiyo waadab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto ka daba ordayso canshuur aruurintii waa dab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo canshuur la-aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la-aan haddaadan canshuur bixin macnaheedu dowlad fiican ma helaysid waa xaqiiq in hay-adaheena dowliga ah aysan ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin waa xaqiiq waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuqmaasuq ku kacaan waa xaqiiq weyn waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka waa xaqiiq weyn intaas iyadoo ayna haysato soomaali waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn soomaali waxay tahay inaan fahamsiiniyo suga suga dadka soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan dhib walba ay ku jiraan waa dad adadag soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto wadamada caalamka si kastaba ha ahaatee cid kasta oo doonaysa cid kasta oo doonaysa inay maalgashad soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ah gobanimo gobanimo waxaan uga digayaa waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada soomaaliyeed yes arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan
dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwa loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto wadamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. قول يا قبنيمة بالله عليكم شرق ريا يا ودنين نبارك الله حكوس أو كريا لا كدايو لبع حقوقي بسبب المودة سومالي هنوراتو قبنيمة الله إله وركا وان كدير صلاة majoritigiisa qaadan waayo shirkad kale ama dal kale uu hantidiisii majoritigeeda qaato. Su'aal baan weydiinayaa Soomaali qoliina ku wareega Itoobiya, Allaah musta'aan, customer bay noo tahay oo customer oo waxyaaba noocaas. War Itoobiya waxay isticmaashaa dekedda la yidhaahdo Suudaan, Port Suudaan way isticmaali jireen, xuduud bay leeyihin. Kenya markay doonaan haba yaanay badan inay waxbay kala soo degaan oo xuduud bay leeyihin. Sidoo kale Djibouti xuduud bay leeyihiin, waxbay kala soo degaan. Allaah musta'aan, Eritrea way isku dhaceen oo xuduud bay leeyihiin. War dalalka kale maxay badahooda sheer ugu noqon waayeen oo saami looga siin waayo? Bal sheekada fahme. Marka maanta berbera la qaatay 30 sanadood ee inanta maanta halkan u rixinaysa 20 jirka ama 30 jirka ee Muuse kaga hoosinayo, 30 years later konton jir baan noqonaysaa yaa kaa kicinaya Itoobiya? Waa maxaarad umay eegda kadaha la horumariyo lama diidana wax fahma. Warda kadaha la horumariyo maasha allah Safiya haddaan maranaya. Oh, I'm so sorry Ibrahim naftigiisa ol darmaati adiga ku dhaado ama dooni soo raab niyo Safiya sida kale soo dhiga. Safiya waan soo qaban kari waayey oo markaan sidii soo infeed garee blog buu soo qoray, waynu soo wada galaynaa insha allah taala. Barnaamijkiina waan hayaa dhinaca kale baan soo wareegina aan kulli kanna yara dhamaystay insha allah. Ibraahimow qaba saaxib, waan ku soo infeed garee haddaad qaban karaysaa adiga kalena. Okay, maasha allah, war gumaysi ma doonin. Soddon sannadood marka lagu wareejiyay dekeddaadii, hadhowna uu ciidanku dul dhigto, war dhulkeennii ay naga haysteen ee Soomaaliyeed ee ogaadeen iyo Soomaali galbeed ayaa muran nigay jira oo ayna soo oo ay haystaanba bal Itoobiyaankan ku soo socda boosaaso iyo berbera. Bal su'aashaas weydiiyo Soomaaliya, su'aashaas weydiiyo waxa isweydiisan. B
بالله عليكم قف كستوب حسابتها قاضو انت اس او دل بيتو بي لي درستو بالله اي حدود لي اوكي ما حي ان هو يلو وين سام هداني وخ كو دخجرين واي ولي قد وينو وينو تامي واكي ك قد بديني حيل سلاسل حركه سومااد انغا شيكادنا وا شيكين بين سعونيسي دد خمر كور وخ لغا دادبي ولالاد ايتوبيا ولالاد ايتوبيا اني كانيسو ان maanta loo doodo oo lagu doodo la yiraahdo Itoobiya garayay gardarrada dakeedayada waan siinayna way imanayse laakiin dhicmeys goodaad rag baa u nool dalkan aad rag baa u nool noolada ma leh madaxda qaranka dhamaantood gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashin ninka la yiraahdo gudoomiye Jawaare gudoomiyaha baarlamaanka madaxweyne maxay Cabdiraxmaan Farmaajo maanta Allaah raxmaanka uu qadarin inuu noqdo political figure oo wixii isagu maanta dalka khaldamay isaga la weydiinayo oo isaga xisaabta meel loogu qorayo prime ministerka waxaan leeyahay noolow ee ku xigeenka prime ministerka oo isna maanta India war qaranimadii calaamadihii walaal sharafti Soomaali ayaa muuqatay waxba ku wareegina gudmuru ra'iisul wasaaraha xigeenka wuxuu joogaa meesha la yiraahdo India si sharaf loo gobnimada loo soo dhaweeyni taasuna waa sharaf su'aal kale aan weydiinaya Soomaali leefaga siyaasiinta ayna walaal waa maalaacni ilaahay baan ku dhalshay balu fiirsada ninkii la yiraahdo Cali Khalif kale yaa wogaa anigu kuma sii fogaada laakiin Cali Khalif ma fiido ku beeray ninkii la yiraahdo Cali Khalif kale iyo ninkii la yiraahdo professor Buuba inay nimankani falan yihiin baan sheegay waalayhiin bi bal mid kaana meel gaar qoray waxay u dhaarteen midnimada Soomaali war ma been tahay baa halka ay ku soo qoray hadaan waa labada jeer midna ra'iisul wasaaro noqday midna wuxuu noqday Allaah mustaan wasiir arimid hadaan been sheegayo bal waxay ugu talaan beenana dadkiina caadiga labaduba waxay u dhaarteen midnimada Soomaali maanta maxay ku wareegayaan kala goynta Soomaali iyo gudmuur bay ku wareegayaan marka dhaartii xagee kaga tagen bal dhaartii ay u galeen qar waxay u dhaarteen qarannimada iyo midnimada ummada Soomaali wallahi cala khalifu u dhaartay ina buubaana wallahi u dhaartay maanta ma hayaan qarannimadii mise qabiil bay dabada gashay waxay ka sheekeynayaan the past history dhamaaday ne sigist giba waxa dhac war up to noban kala walaalayaan mar labaad ku raaxaystay in yar iga raalada barnaamij kale culusna waa soo wada horta waxaan tusayaa wasiirkeena arimaha ninka la yiraahdo Dr. Bailey isagana ku raaxaystay wayo oo kula tagalmayna war social media waa power miicleyaano ku soo galana waxaan leeyahay daar shidaa soo naga daba ku dhaabo meelaha ka soo miicree wallahi inaanay dhacayn xaal taxta markii lacagta lagu soo siinay waan la soconay wax kasta waan ognay ama soo gal kaareyal ba la soo chafayo la soo dhaqaaji bal kaare soo nago soo cabaad Soomaali oo Israa'iil saaxan saaqra anaga isaaq iyo daro nafis kuma hayaan yaa neef dib shir wada tashi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka iyo wasiirada maaliyadda ee dawlad goboleedada dalka ayay ku heshiiyeen in si midaysan loo qaado canshuurta iibka ee laga qaado ganacsatada dalka muhiimadda heshiiskan ayaa ah in canshuurta iibka oo dhawaan ay dawladdu soo kordhisay lagu qaado si isku mid ah iyadoo dekedaha waddanka oo dhan laga qaadayo canshuurta wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo kadib shirkooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay isku afgarteen in canshuurta iibka la mideeyo isagoo ku baaqay in sharciyada maanta ay soo saareen si isku mid ah loo dhaqan geliyo wax kale wasiirku uu sheegay in sharciyada qaarkood baarlamaanka la horgeyn doono ajenda ayaga maanta marka waxaa ka mid ahaa inaan isla garanno halka ay marayaan waxyaalihii aan horay iskula garanno iyo sida ay noogu waxa noogu hirgaleen gaar ahaan waxaan aad uga wada hadalay canshuuraha iyo maaliyadda dalka ayaan ka wada hadalay oo anaga mas-uuliyadeeda ama gobolka noqoto banaadir ama gobolada kale ee xubinta ka federaalka noqotay waxa markaa aan isla garanay inay hirgaleen wixii horeen ku soo heshiinay ee garowe aan ku soo heshiinay ee aan qalinka ku dugnay Kismaayo markii aan tagnay waxa kale oo maanta aan isla qaada dhignay arrimo ku saabsan canshuuraha iyo sidii loo midayn lahaa qaarkood gaar ahaan canshuurta gadista sidii loo midayn lahaa oo aan isla garanay suuragalnimadeeda iyo sida loo baahan yahay loo midayo waxa kale oo aan isla garanay in khayraadka iyo qaybtooda iyo sidii loogu talagalay loogu heshiiyey aanan kula raacsanahay ase aan se ku darnay in dakhliga kasoo baxay ee kale ee aan laysamada u nahayn iyagana loo sii diyaar garoobo ayaa iyadana aan isla garanay waxaan isla garanay oo kale waxaan leenahay budget federaalka baan leenahay budget kale oo xubnaha federaalka go'doon goboladeed ay leeyihiin waa jiraan
iyo gobolka banaadir siday u suuro geli lahayd mustaqbalka, sidii la isugu keeni lahaaba iyadana aan aad uga wada hadalay. Waan doonaynaa guddida muxuu technicalka ah inay kasoo shaqeeyaan oo ay dib noogu soo celiyaan. Waxa kale oo aan ka wada hadalay in sharciga cashuuraha dalka in baarlamaanka la geeyo, golaha la geeyo, golayaasha la geeyo, ayada oo aanu guddiga iyo wada geynayno oo aan isku wada anagoo isku wada raacsan inaan yeelano qaanuun dalka oo dhan mideeya. Oo marka anagu intaan kasoo wada shaqeyno gobonimo dabeetana geyn doono baarlamaanka haddii la ydhaa halahaasaan isku raacnay. Axmed Saciid Axmed telefishinka oon kaabo magaalada Muqdisho guriya gobonimo. Taasuna waa gobonimo kaloo soo korodhay oo maamuladii iyo dhammaan xukuumadda la isku raacay cashuurta in la mideeyo soomaaliya horeo socota. Ninkii hadlayaabaa iska hadlo walaalcayna waxba lagu kala qaadi maayo qaranka isaaq iyo daaroodna ninka raba inuu isku dirow daer shidan usiw sheekadan aad bedelaysa saaxiib adeer waanu kaa horeynaa waanu kaa shishaynaa waxba adeer berbere soomaali baa leh isaaqna looma dan lahaa waaba la badbaadinayaaba isaaqna waa soomaali daaroodna waa soomaali hawiyana waa soomaali cuqdadaadi iyo xanuunkaagiiba lagu soo dhiibay inyaroo lacag intay kusoo siiyeen jeegaantu ayay kugu dhaanta shuushfur hawadaanu kaala soconay ka waran markii lacagta lagu soo dirayey in lagugu dha xamaasadda abuuro dadka xasaasiyadood kiciyo ciyaalkaagi way shaqeyn waayeena daahiro meesha soo gal daarood hawiye digleemrifle rexanweyn gabooye andinajo boosaasana waa laga hadlaya berberina waa laga hadlaya kismaayana waa laga hadlaya muqdishona waa laga hadlaya nabad iyo nolol dalkuna dowlad buu leeyahay gudaafadnimo looma baahna bal inuu laba wajileeya mar wuxuu ku leeyahay imaaraadka arrinka hadday berbera soomaali dhan buu yaalla ku adkaysa kaaga laakiin beentaad ka samaynaysid ra-iisul wasaare aad leedahay ra-iisul wasaare waxbuu ka ogaayo waxa looga yeedhay meesha la yidhaaho war adeer hawadaanu kaa saarayna yaa miskiin yaa shaydaan usisay ra-iisul wasaarehu waxbuu ka ogaa hadduu ka ogaa mayntu muqdisho yimaada odhanaha waxba kama jiraan ba qaybna kamaan ahayn haddaad ra-iisul wasaare u kacsan tahay adeer qarannimada ka qaalisan waanu ka gudubnay adeer qof qof ku kacsan oo qaranka uga cararo walahi maanu kaa qof nooga tegin qarannimaduna waa naga wada dhexaysa ra-iisul wasaarehaygu ha noolaado madaxweynuhu ha noolaado ciyaalkaad waashid waal kuwa sida kurdida caytama waxaa ugu sheekee kurdish baa cay wax ku gaadh weyn adigana aday kaa muuqataa wejigaaga iyo waxay ka muuqataa iyo beentaada iyo balaayadaada iyo munaafaqadaada bal halkaad u rogtayday maanta ma maalin laga hadlaabaa la joogay daarood iyo isaaq iyo wax noocaas qarankii baa laga hadlayaa saaxib kanibana waa isaaq dhegaysta waa kane ninka la yidhahdo cabdixaash kaniba maanu isaaq ahayn adeer we still alive nalama khaldi kara saaxib hawiyana waa walaaladeenu laguma diri karo daaroodnana laguma diri karo. Dadweynaha Soomaaliyeed marna cadow isuma aha, waa dad walaalo oo isjecel, waa dad sina aan u kala haraynin. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay inuusan qabiilku xumayn dibna lahayn, sababtoo ah qur-aanka kariimka ayaa ilaahay inoogu sheegay in qabiilku yahay wax laysku arko la ysku garto. Hase ahaatee waxaan dhaliilayaa waa qabiilka siyaasadaysan ee qof kursi siyaasadeed doonaya si xun ugu adeegto Fariid. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaalidu Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyne. Walaali hitaa ma qabanaya oon godobteeda gurisay anigu isaaq aan ku dayday rool modelka waa ninkan baya soomaalinimadana ku kala tegi weyd ku kala tegi weyd maasha allah mudana madaxweyne mudana yaal iyo marwooye si loo gaaro heshiis dhaba iyo midnimo buuxda waxaa lagama maarmaana in la helo xasilooni siyaasadeed oo inoo horseeda dimuqraadiyadda taasoo ku dhisan wada hadal isla meel dhigid la wada dadku ima daawanayaan baan filaya war walaal wadadi daawanaysid intaa muhiimka aan ku raaxaysanaya hadhow markaan telefoonka furay soo garaaca nagu horgudban ay ka mid yihiin kow siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan habka loo wada hadlayo habka wada hadallada ba somalilan arrintani waxay dalbaysaa in dadka heshiiska ka qaybgalaya waa inay ku sifoobaan
saddex arrimood oo kale ah: inaysan xambaarsanayn xamaasad iyo caatifad qabiil siyaasadaysan, ujeeddadooduna tahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo keliya; inaysan ahayn dad wata ama fushanaya dana gaara oo siyaasadeed ama dhaqaale; inay yihiin dad wataniyiina oy dhab ka tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ta dalka intiisa kale naftiisa waxaa ka jirta dhibaatooyin ka dhashay dagaalkii ahliga ahaa oo dadku meelo badan laysku khilaafsan yahay. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa guud ahaan dalka in laga sameeyo nabad loo adeegsanayo culimaadiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada. War xadiis baanu dhegaysanaynaa natahay qofkaasow, war xadiis oo leh hadalka wanaagsan. Lagu abaabulo wada hadal dhaba oy ka sameeyaan degaan kasta si loo heshiiyo heshiisiyo dadka. Laba, in laga dabeeyo geeddi socodka arrimaha dib u eegista dastuurka oo ah gundhiga dimuqraadiyadda dalka, dib u heshiisiinta iyo midnimada Soomaaliya. Saddex, cadaaladda oo ugu horreysa dhisidda iyo hirgelinta golaha adeegga garsoorka si loo helo garsoor hufan, leena karti buuxda una bixiyo adeeg xaqsoor ah oo aan eexi ku jirin. Afar, qabsoomidda doorasho xora iyo xalaala kuna dhisan hannaan sharci cad ah oo ay geed fadhi u yihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya; qaybsiga khayraadka iyo dakhliga dalka si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka; soo jeedin iyo adkaynta hannaanka wada shaqayn ee hay-adaha dowladeed ee heer dowle dhexe iyo heer dowle goboleed, iyadoo la dardargelinayo samaynta shuruucda labdhabarka u ah wada falgelidda heerarkaas kala duwan sida sharciyada sida sharciyadu qeexayaan wada shaqayn. Waan salaamayaa dhammaantiin. Baan walaalisaaqaan doonaya waaka waa ninkaan cuntada qabin ee jecel wanaagga, waxa la wada qaybsado Soomaaliya, ma kala tegayso, ma kala maaranto, bal kana ilaayaga ilaah baan ku dheersay. Waa kan wasiirka la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa wasiirka gada dukaanka riyada. Niyo dadko walaalayaal, halo, uu inay daawanaya haddana ka war. Marka waa dadka qaar baad iska rabishkaa jecel mood, bal wasiirkan aadan tusaya wuxuu gadaa beenta wasaal cali sare. Su-aalihuu ka jawaabi kari waa su-aalaysaan wariyaashu weydiiye uu ka cararay ba hargeysa intuu meel yar soo istaago iyo fariiq buu ku aadimiyay. Wallaahi godkiina biyid ku galeen godkiina. In badan 8 sannood baa dadka been u sheegayseen oo aad maaweelinayseen. Soo carra daawad markale su-aalaha weydiin. Marata wariyaashu ka carareeba wuu firdhada, waayo in wax la weydiiye ma ogolaba. Waayo waxanay ku waa dadkay been waxay jecel yihiin beentoodu la dhegaystay mowt. War that game is over. Soomaaliya Soomaali baa leh, dowlad buu dalku leeyahay, waxaasu ma shaqaynayaan. Waayo looma baahna dadkanaad waalaysaan inta caytamaysana maalin dhow weydiin fahmi doonaan. In yar baa u haray caydan 300 sannadood kurdi baa waxba ku weyday oo iska daanay dal noqdaana iyagii lagu kala daray meesha la yidhaahdo Ciraaq iyo Eeraan iyo allahu mustacaan Siiriya iyo waxyaaba noocaas. Wallahi wuu caro, wuxuu ku jawaaba maysa bal caro warkaasa faysanlaha soo hadal bal inuu shabata been sheegay oo uu lahaa inuu qabiil iska maagay ra-iisul wasaaro waayo arrinkani qabiilka weyn. Talabaad maxaa keenay? Saami baa laga hadlayay dekadii berbere, maxaa xabaalaana laga dilay, waxyaabaha maxaa keenay?
مدد الله يا لقاه لي صدقال بقى حالات بكتير إلا 1995 نيجا هذا موسو مية دقال كبر جبوبين بقى 1994 بقى أنت هرجيسو استاد على أنا جو دلي كرا دعاء هذا ما وين هو دقال ورك على جوانه ما أنت أنا أنت هالك على سويس تاتو دلوا دو مركز ده ويدي باتري وين هو دقال ودقال كان أتكش مية سياسة كرا بلا هيم وتم الحلول سد بالماسية وهالله يا تلقوه بهين عد كستا أو مالجلين كوسا ما يسنا يسا ما شاء الله دولة الصومالية عد كستور حيلة سمسة ويسود وين يسا أفضل ما سبب دنيا الربوة ده الله يا لكن سد دلنا تلك كلا أهمية سكوم حد جد بكرة قطبية ده ارتكار ده ليجي واو وان إيو تو يونايتد نيشن كا صديق هذا صديق مع أورين شريط عن عاد هرجيسا وكبر تايو شرع جي وفما مرت وحيد ده شرع يمر المرها طلبات مين عنك كورين بشرابات عن قدر بانو شرم حيرك تاردو ويندل مري برنيو وينادا وقرات كينو كرة group of losers هنو حنا نقول عن group of losers وارلون تين انت اكو ما رئيسين ستات كم حاوا قبطين ورد وسهر تاني انت نصل دقا حانتي تاتكو يجا قريو هذا بستي يجا النبا دودا سميستي يدوكو وابس قدر تانو نبا داباك غا عيارتان محاك ها قبطين فروم هرقي سيميكا ماشا قولي الله سيما روحيتا مركا هايدا هي وحي اما يونايت تاعدو يمانيسو والله ايري بوتك هرقي سيميكا ومسالها كويال إلا ماشا اللي داهدو الله مستعان ان ماشا ري مدحتويدا كور روسين ولا ميجي سياد بركتك اللي بهادو يكدي كروي ورمي انا يقطع حشون الجروب اوف لوسس تي تيمز اوفر سديد الى كان سنادود كون دولودود با لو غدي سيلها دادك وا ودا قفنتي وكون عيالك ابرا عمره واحد كو غوريستين كليا عي انت سومالان غورو واحد غن هيا سومالي نيك استاب غورو غاربولي غوري سو قطر موسى وتاريخ ده قبل ده وقوي مدحويناش سومري كو واحد غو ريال الله ونخرسته عبد الرحمن احمد علي واحد كو خيغي الله ونخرسته نكي هالستا هاي اللي بيحي ويناي محمد حاج سبران عقاب وحا كل حيجي داهر ريال الله هداي ساقر ونوري الله وضع هو رواي دلتان وحا كل سيح حيجي احمد سيناي سديد مارج ولي جيدو يتري جرت انت دو مركا دي حقود بضايان هو تاريخ دا قولي سو قطرة قولي هاي ساقا قارو لي قدر سو قولي هاي كوكو قبصر ميني موسى دو مركي قو هي قولي هاي قدر سو الله يعيسك وايد دي قولي هاي دي كلا والو بو قبصر ميني ومدح وينك ريا نيكرو ku qabsan kara ayaanu jirin waniki koobaad ee isagoo waqooyi ka qodobaynaya ma hargeysa oo aan dagaalna jirin dhiilana jirin dumarkii kaga hoosiyay gulaha ku darso qaado mala waba lagaaga murmin doonaa bay qaar baa kaga murmin doonaa oo dadna aniga ka hoosiyay kaga taada ku darso xisaabaadkaaga meel bay kugu qorantay 8 March 2018 waa taariikh buug buug soo qoray waxaan walaal tabaan inuu cilinaya oo aan ku raaxaysanayna hadalkii gubnimada lahaa ee sharafta lahaa ee madaxweynuhu ku hadlay ee diblomaasiga wax ma hadlay bay dhahdan madaxweynuhu walaal wasan ah safiya wasan ma taadan soo gaban karbaa talku mid weyn talku laba dalmi jira saaxiibada waxaan uga digayaa gudigaya wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xad gudbi karin qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed وارسا عبيا محايد الهري waa xaqiiq weyn
intaas iyadoo ay lahaysato soomaali waxaa rabaa qofkii aan fahamsanayn soomaali waxay tahay inaan fahamsiiniyo suga suga dadka soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan dhib walba ay ku jiraan waa dad adadag soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto wadamada caalamka si kastaba ha ahaatee cid kasta oo doonaysa cid kasta oo doonaysa inay maalgashin soomaaliya waa inay ogolaansho rasmi ah ay ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah aalnimada iyo midnimada soomaaliyeed maasha allah allah yaciisig war hadda maxaa idinka soo dhex baxay khudbaddii madaxweynaha waxay inooga soo dhex baxay in uu af diblomaasi ku hadlay in uu u hadlay sidii gobonimada lahayd ee sharafta lahayd inuu ku hadlay maskax wax kala garanaysa oo fayow oo aan ahayn qariska tur dalku madaxweyne dalku nidaam iyo sharci buu leeyahay dunidana sharci baa lagu kala baxaa no one is above the law qof sharciga ka weyni ma jiro shirkad illegal dalka ku timi oo doonaysa war intii yarada inakaga baxday iminka waxoogaa baad urursadeen intiina iska urursada laakiin dalkaygana ma wareejin kartaan xaqna uu ma laha berberina soomaali baa leh qabiilina ma laha qabiilkuna waa qabiil soomaalina waa soomaali waxaan leeyahay halo waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu meesha ay kala soo hadlay sidii magacaaga adigoo codka in yar yaro dalacaya kala soo hadlaya magaalada London waayo hore u garwaal dee barnaamij lifan ku jiraay magacaagana sheeg landhan bay kala soo hadlaysa barnaamijkana malaa waad la socotaa barnaamijka lama socdo ee lambar muddaan kusoo wacayay haye mar walba telefoonkaagu marna lama qabanayo marna ma dhacayo marna marka haddii ay leedahay barnaamij ka qayb qaada hadda ay sheegta waa ka qayb qaadanaya okay gobonimo barnaamijkan caawa ku jira waxa weeyaan saad u arkaysay maanta aqalka sare labada aqal ee baarlamaankae sare iyo madaxweynuhu siduu u hadlay khudbadiisii iyo arrimahan imaaraadkan le waxaanu dekadiina berbero waxaanu siinaynaa percentage deel kubadooda iyaba shirkadan yar imaaraadka ma odhanayo sorry shirkadan d b wall arrimahaasan walka hadlayay gentlemano inkastoo aanan maantay la socon doodii iyo khudbadihii laga jeediyey dood wala baarlamaanka doodba ma ahayna madaxweynuhu wuxuu yidhi dalka shirkad iyo dal kala toona kuma xadgudbi karo dalku wuu soo dhaweynayaa shirkadaha maal gashanaya balse xadgudub ma ogolin taasi waa waxa qof walba oo af soomaali ku hadlo damiir leh go-aankii uu qaadan lahaa wey gobonimo fariid arrin muhiima oo ay tahay in shirkadan aanay ag soo dhigin sifiwaxaan rabay inaan kuu sheego cabdikariino ninka la yihaha gentlemano ha walaal waxaa ka tuuray qofka qof halo walaal number baa kaa tuuray caadi isoo galay hayeyso whatsapp baad igala hadlaysaa ku soco inaan kuu sheego shirkadan dpo guud ahaan dowladdan imaaraadka ha ha dhici kartaa dad badan inaanay xogogaal u ahayn si fiican qof dadkaasi inta xogogaalka u ah haye dowladdaas imaaraadka may maqlaysaa si fiican weliba hore u galbaanku waxa ka niyo wala nambaradaa kaa tuuraya dabcan
nambarada ka tuurayo nambarka directiga ama iga soo celin dad badan baa nambarkayga youtube ku jira oo walaalahayo oo waa sababtaan isaga xidhinta badan oo markaan sabtidii axaddii un baan furayo markaan barnaamij leeyo mar kalean howlahayga iska qabsanayo waa iska xidhaaba waa sababta adii weydid baa laga yaaba adiga ku dhaada haddii marka waxaa rabay waxaan ka hadlay dowladda imaaraadka waxa ay ka sameynaysay gobolka bariga dhexe sax iyo guud ahaan dunida soo koraysa haye hore ugu soo haye haye hore u soo walaal waxaan isla liidanaa telefoonada kaleo cidhidhu ban isu garan xogogaal u ahi la yaabi maya waxa ay gacanta ay kula jiraan soomaaliya sax may maqlaysa si fiican baan ku maqlaynaa si fiican qofkaasa iga tuuraya kulli dhowr jeer baan whatsapp waan isla daaranaa hallo hallo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaa magacaagii meesha igala soo hadlaysa cabdisalaam jeef kalemaan wadaniga reer buraxmatiya wadaniga soomaaliyeed baa taakuule gobolnima fariin soo dhow magacaaga yaa meeshaad igala soo hadlaysin 258 musambi kala saadeen waa sharmaarkeed waxaan kala saadeen musambi okay soo dhowo mosambi maxaad wala barnaamijka hadaad la socotay maxaa ku darsanaysa aad iyo aad baa la socdaa barnaamijka waxaa ku saabsan khudbadii maanta maxaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isugu jirtay dardaara isugu jirtay sax digniinta iyo adoo soo gaabinaya walaalo hore u gal aad iyo aad baa horta u bogaad in madaxweyne ay dhammaan laakiin iyo dhammaan xildhibaanadii intii marti sharafteed isku sugnaad waxay tahay madaxweynaha waxa uu noo sheegay haddaan wax qaadanno ama wax maqlayno wuxuu yidhi dalku ma dhismo cashuud lacag laga soo qaaday dalalka ajnabiga kolley waa fariin ku socotay imaaraadka dabadda ciidamadeena qaranka qaar kamida waxaa bixiy mushaaraadkooda ciidamadeena qaranka mushaaraadkooda qaar kamida waxaa bixiy imaaraadka marka waxaa loo baahay saana waddankii u dhisano ciidankeena u dhisana inaanu bixino cashuurta waajibka nagu ah saana dad iyo dal kale aanan u barin marka waxaa lay soomaaliya waxuu sheegaya bal jeefka cabdi geliyo bal iska bixiya qaanshag hadda ku salaama mina brada allah ya cisag allah ya cisag shukran walaal allah ya cisag waxa aynu aadha loogu kacoha la soo dhaweeyo aqoonyahan safiya maxamed oo aan isku yaro wareernay hadda u anigaa soo qabtay maasha allah barnaamijkana ila daadihin doonta soo dhawo safiya waab salaam cabdi salaam codkayga see yahay codka in yar safiya noogu yara dar bal imika talo dhinacaygana aan ka dalaco miyaan soo gashadaa bahalka dhegaha mase sidaana lagu maqlayaa waa lagu maqlaya anigu waan ku maqlayaa si fiican ha bilii soo qor haddaa si fiican ay maqlaysaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu fadlan noo soo qor haddii si fiican la ii maqlahayo iyo haddii si wanaagsan si wanaagsan safiya wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu allah ya cisag soo dhawow soo dhawow aqoonyahan safiya cabdisalaan waa ku salaamayaa waxaan aada ugu raacsanahay wiilkaas hadda soo galay oo ku dhahayay wadani soomaaliyeed baa tahay reer burcama tihid gobolnimo maasha allah waa runtiis wadani soomaaliyeed baa tahay waayo burca waa soomaaliya waa runtii allah ya cisag allah ya cisag allah ya cisag waa run burca waa soomaaliya maaragtay waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo dareenkii shacabka soomaaliyeed maasha allah ololihii doorashadu markuu socday sax waad la socotaan shacabka soomaaliyeed meel uu joogaba waxaa aad iyo aada looga walwalhaya natiijada doorashada sax sababta looga walwalahayayna waxay ahayd dadka soomaaliyeed waxay dareensanaayeen in qarannimadii goor ku sii dhacayso rumaysiguna sii baballaaranhayo absolute farmaace dadka ma shaqaalaysan lacagna ma siinin dibe iyo gudeedba ka dagaalamahayay oo mataqaanaa ku dagaalamahayay in mataqaanaa wax doorashada in xildhibaanada bresherka la saarahayay sax waa nageeyi cali khaliif gabaygiisa ay ku jidhay waa
damiriye waxay kugu tuhmeen maareeyta markuu leeyahay waa kacdoon dadweyne muddo daba khusaarnaay. Absolutely, absolutely. Ummadda Soomaaliyeed marka hameenkii doorashadii markii uu dhamaatay oo Xasan Sheekh Hambalyeeyna waad ogeyd magaaladii Muqdisho waxa is qabsaday. Masha Allah. Sidii ay uga dagaalamaysay Itoobiyana waad u jeedeen oo ma taqaanaa inayba sirdoonkoodii iyo wuxoodii dhan soo guureen oo xamar ay wax kasta la isku dayay in la cabsi geliyo. Si fiican. Xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed. Natiijadii ka soo baxday arrintaasi waxay muujinaysaa gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inaysan ahayn wax cagajuglayn iyo cabsi lagu gadan karo. Maasha Allah, Allah yaciisig. Ummadda Soomaaliyeed si kasta oo dowlada waaweyn iyo super power u garda duuba iyadoo loo garda duubahayo cadowgooda oo ka liita oo ah gumaysiga Itoobiya iyo wixii la sha adeegtaba. Sax. Ayay ummadda Soomaaliyeed iyadoon cid xoog ku garab istaagtay iyo xoog kaga fujisay jirinin bay sharafteeda iyo Soomaalinimadeeda iyadu isaga fujisay bannaanka isaga marisa. Waa xaqiiq. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah nusbaaro fara badan iyo qodxa fara badan inay daadsan yihiin geyga Soomaaliya oo gumaysigu 27 sano ama 28 sano uu nusbaaro ku iyo mataqaanaa miinooyin ku duugan hayay. Waa run. Sharafta iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeedna maaragtay ma aha wax laga wareysanhayo mid yar oo hankiisu uusan dhammayn inuu mataqaanaa uusan dhaafsiisnayn jifo hoose. Gobonimo. Taariikh iyo gumaysi adduunka wixii mataqaanaa dagaal iyo taariikh aan gumaysi la soo garnay oo dhan baa la garan hayaa. Waa run. Intaas markii 5 loo qaybin hayay waxay ahayd ummadayada ummadaan la kala goyn karin ah baa la isku dayayay in la kala gooyo. Waa run. Xitaa waxaa jirta oo dad badan laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn gumaysigu markii uu 5 loo qaybshay 3 ingiriisku uu 3 qaatay xuduud bay leeyihiin. Sax. 3 isku si uma maamulaynin 3 maamul oo kala duwan buu ku sameynayay oo maamulahaya. Haye. Daduna waxay tahay kala goyn ummadda Soomaaliyeed la rabo in la kala gooyo. Waa run. Waa u jeedaan oo markii aan gumaysigii inuu dhulka yagay midba maalin tartiib gumaysiga ugu wareejinayo waayo dhulkaan ogaadeen iyo waqtiyo kala duwan baa la bixiyay hal mar lama bixin. Waa run. Intaas waxaa nala dayahay in intan nala jarjaro Itoobiya afkeeda tartiib tartiibna loo ku guro. Si fiican. Laakiin nasiib wanaag waxaan lahayn awoowayaal taariikhda Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed meesha ay joogto soo gaarsiiyey. Maasha Allah. Allah raxmaankaasina furdunsaha geeyo. Laguna guuldaraysan waayey in gumaysiga nalalaqsiiyo. Sharafta iyo gobonnimada Soomaaliyeed tusaale waxaan kaaga soo qaadayaa gumaysigu ummad markuu gumaysto wuxuu baraa afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa. Waxaana jira gumaysigu inuu mataqaanaa markaad aragtid hadda sababta timaheena dhalinyaradeenu qaar u xirxiirhayaan madaxa meelu banayn hayaan oo sida loogu labisanhayo qofku markuu aamina in laga sarreeyo ayuu qofka uu aaminsan yahay inuu ka sarreeyo iska dhigdhigaa. Absolute. Gobolka ogaadeen turjumaanada waxay ahaan jireen amxaaro af Soomaali bartay. Iyo lagama heli jirin shacab Soomaaliyeed oo amxaar inta bartay oo turjumaa u shaqeeya. Sax. Taas macnaheedu waxay maraysaa sharafta dadka Soomaaliyeed iyo isku kalsoonidooda. Waa run. Markii dowladdii Soomaaliyeed duntay oo qaranimadii Soomaaliyeed duntay maal iyo kharash fara badan baa lagu bixiyay in ummadda Soomaaliyeed hankeeda iyo sharafteeda la baabi'iyo. Absolute. Been ma sheegin. Waxaana loo soo maray siyaasi aan han lahayn oo sharaf lahayn oo taariikh lahayn oo mataqaanaa ruthless ah inta la soo qabtay oo wax laga dhigay in ummadda loo afduubo. Waa run.
marka siyaasiga noocaasa ummadu qaadashada ay qaadatay macnaheedu ma ahayn ummadu inay aqbashay wuxuu sheegahaya rumaysatay laakiin ummadda maadaama islaamkii oo dhan tabardaran yahay waxaa u muuqatay inay qaabka kaliya ay ku noolaan karaan ay tahay bal inay mataqaana reerka dariskoodaho looga dhigay cadowga la iska dhiciyo marka horta siyaasadii xumayd oo ummadda soo cadowga loogu gacangeliyey haddaydnaan cadowga la shaqaynin reerka idinku xiga cadowga la shaqaynhaya insha allahu waa iska gabagabo ummadda soomaaliyeed inaysan kala dad ahayn ee isku dad tahay waxaa markhaatina kaaga ah habeenkii doorashadii farmaajo markuu guuleystay soomaaliya ilaa jabuuti ilaa afarteeda koona wixii ka dhacahayay waa lala socday waa run ti looga dabaaldegay sida looga dabaaldegahayay waxaa kaloo jirta intii kariin sheekh muuse markay dhacday siday ummadda soomaaliyeed falcelinta ay ka geysatay waxaa kaloo ummadda xasuusinayaa inay tuugo iyo daci wixii dowladnimadeenna ka xumaayo dhanina kusoo dhex dhunteen haddana waxaa kale oo ummadda soomaaliyeed gobonimadeeda ka muujinaysa inay arintaasi maalmo hadday socotay ay dhaheen cadowgeennu muxuu rabay cadowgeennu muxuu rabay in dowladdu naga dunto inaan wax kasta siira tagno inay haddana go'aansadeen oo dowladoodii cafiyeen kana noqdeen mataqaanaa wax kasta oo ahayd anagu waagaan gobonimada iyo sharaftayada hadalno aan xisaabtano oo waa taariikhda waa la xisaabtami doonaa laakiin in la joojiyey dagaalkii duulaankii dowladda lagu waday oo cadowgu rabay haddana waxaad u jeeday madaxweynuhu safarkii uu ku baxay oo gobollada soomaaliyeed kusoo maray ummadda soomaaliyeed dhaqankeeda iyo sharafteeda iyo runnimadeeda iyo gobonimadeeda soo baxday waa run maasha allah waxaan hubaa oo kalsooni ku qaba hadduu burcay iyo hargeysa aadi lahaana sidaas oo kalaa loogu soo dhaweyn lahaa waa xaqiiq dadka shacabka oo meelay joogaanba wayba ugu tageenba qaar baa garowa ugu tegey dee kulley dadka siyaasigaas sheegta baa kala qaybinaya in laga raaleha sofiya waan arkay dhallinyaro ka timid hargeysa oo dhahaya waxaan hargeysa uga imid oo garowa u imid maadaama madaxweyne hargeysa loo ogolay inuu halkan ugu yimaado sidaa daraaddeed ummadda soomaaliyeed waa inay xusuusataa cadow xabad iyo basoolad uu madaxa ku kala hayaa lagu kala hayaa waayo markii dhainta mataqaa wakiil gumaysi lagu hordhiga askarna loo sameeyey dhaqaale xumaduna ay kugu kaliftay inaad mabda aadan jeclayn ku shaqaysid oo shaqaaluhu askarta u shaqaynhayaan waa xabad baa lagu hayaa waayo dhaqaale xumadaas xitaa waxay ka mid tahay ilaa xabadda tan laysku dhufta keliya maahan insha allahu sheekada aan usoo gaasho ummadda soomaaliyeed waa isku dareen waana isku meel dareenkoodana inay isku mid tahana waxaa ku tirsaya isku waxii soomaalida dareen ah oo ku dhashaa waa wada gaaraa gumaysiga in loo jabay waana wada gaartay mucaaradnimadu waabay fashion ahayd oo lagu tartami jiray oo dowladda aan ridna aan u tartamayno fashion bay ahayd waana wada ridna markay duntana gumaysigii ethoobiya inaan u adeegnaa fashion noqotay waana soo taabanay waxaan soo gaarnay maxaa loo dabaaldegayay farmaajo loo soo dhaweeyey gumaysigii iyo gunnimada ethoobiya baa qof kasta oo soomaaliya gurigiisa ku tagtay waana laga daalay kaarkii in gumaysi baa loo adeegayaa ummadda lagu kiciyaa waa gubtay kaarkaas waa gubtay kaarkii wadaninimada oo shidmay inta uu taabo gelayay hadba meel jilaafo waa looga dhigayaa maalinba maalinta ka dambaysana wuu sii adkaanhayaa waana soo noolaanhayaa tusaale waxaan ku siinayaa maanta khudbadda markaan dhegaysanaya madaxweynaha xildhibaanada soomaalida heesaha wadaniga oo ay hadba qaadahayee iyo gabdhaha xitaa mashxarada hayay waxaas oo dhan waxay muujinaysaa ummadda waxa ka maqan oo laga dilay oo dhaawaca ah oo dagaalka lagu waday waa hankoodii iyo sharaftoodii waxay u dagaalamaysa in lasoo celiyana waa ayadii soomaalida waxay tirahdaa waraabo daalay dagaalkiisaa loo tagaa ama berberaha la bixiyo ama boosaasaha la bixiyo ujeedada oo dhan waxay tahay insha allaahu
wixii hadda ka dambeeya soo cadaadis iyo dhibaato kastoo la sameeya ummadda dib u soo nooleynaysa. Soo nooleyntiina waa socota. Ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha waan maaragtay waa wax laga fakari karo, la isdhihi karo gamekii la dhigahayay in heshiiska isku waqtiga ay saxiixeen ha laga dhigo. Waan arki doonaayo mataqaanaa sheekooyinka cadowgu iyo adeegayaashiisu wax jaanis ma lumin hayaan. Insha allaahu ummadda soomaaliyeed waqtigay doonta ha gaarto, midnimadeedu waa muqadas, waana isu imaan. Qofka raba aad iyo aad allah iyo ciise. Waxaan rabaa taa wadayaasha halkaa naga daawanaya waa aqoonyahan Safiye Maxamed iyo Cabdisalaan. Gentlemen, barnaamijka noo faafiya noo sheergaraya waa kana faa'iidaysta, waa maasha allah, waa hablihiina haweenka wax bartay weeyaan ee mutacalimiinta aqoonyahanka, waa xaqiiq. Wadogtin maanta cadowgu saay Safiye bay noo sheegayso mar qura nasan maayo, ama fio ha kaa soo galo ama ha inaga soo galo, xitaa BBC-du cadow baan anagu aqaanaa kulle Cabdisalaan ahaan, waayo kama hadasho inta badan boqolkiiba 80 waa wax negative waxaa saa dhacay, tashuush bay dadku furtaa. Marka insha allahu tacaala Soomaaliyana walaal sidaa aan idiin sheegnayba waxaa isku dilaysa, isku dilay siyaasiinaan qibni lahayn hana lahayn, waana nimankaa maalina xagga u dhaarmaya. Safiye, intaan xaggan horta dhex gana waxaan jeclaan lahaa, bal maanta kolley waad sheegtay dareenkaagu siduu ahaa, inaad iyadana aad akhbaar naga siisid, yaa dabada ka riixaya ama ujeedku waa maxay imaaraadku ay dekedaheenna ku siinayaan Itoobiya, inagoo la socona Itoobiya inay dalal fara badan oo badle ay la jaartahay sida Suudaan oo kale, allah mustacaan Kenya oo kale, Jabuuti laftigeeda, oo inuu dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeeda, maxaa kuwa ba looga siin laayahay ee Soomaaliya oo kura focuska loogu saaraya imaaraadkuna uu Soomaaliya u siinayaa ama shirkada yar imaaraadka dekedaheenna Itoobiya? Aad iyo aad baa umahadsantay, soo dhow. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan xasuusinhayaa walaalayaal, awowayaasheen markuu qarnigii 80-aad berbera wax go' lagu qaada ka weyn uu dhahayay, saxiix baa la yiri saxiixa. Odayaashu waxay dhaheen waxaan wax ku qoran ma naqaano saxiixaynaa la yiri. Markaasaa laxaa la damcay meeshuu soo degayaa iyo waa la taaban mahay, iyo marka doodii markay socotay bay mahmaadaasi ka soo dhex baxday adeer berber wax go' lagu qaatay ka weyn. Gobnimadu waxa weeye waxaa dareemaysaa ummaddaas xadaaradda ay lahayd shayga la qaadan kara iyo shayga lama taabtaanka ummadda inuu kala qaybsanaa. Maasha allah. Ma fahamtay waxa kaloo jirtay, waan xasuusinayaa maqtal daahir allah u naxariistee buu xeelasaasi waqti aada u fara badan ku bixiyay inuu qanciyo oo ku qanciyo meel heblo madax ka noqo, meel heblo hayso, gobolka kaa dhigo, adiga ka tari wax adiga un xornimo kasoo kariyo da inuu ku qanciyo. Hadda maqtal daahir ninuu qancin kara ma ahayn. Markii dambe wuxuu yiri baa la yiri maqtal daahir wax anagu aanan hadda garan karin buu raadinhayaa. Absolute. Waa run oo wuxuu raadinhayaa xornimo ahayd. Xornimo waa xaqiiq. Marka waxa weeye walaalayaal, ummaddeenna Soomaaliyeed waa isku mid. Sidii aan dowladnimadu markay naga duntayna, sidii isku mid ah baan ugu bahdilannay cadowgeennii. Bal qofka Soomaaliga ah oo maxaa dareentaa marka marna Muuse Biixi loo yeeranhayo oo mar Cabdi Weli loo yeerahayo oo aada og tahay waxa u yeerahaya cadowdu inuu yahay, waxa loo soo sheegsheegahaya inay tahaykii la dhaa Islaamood isla qabay oo dhahaya tii aan dhabarka taabtaan jecla afarta wada taabanhayay. Marka walaalayaal, meesha maanta sheekadu ma taagnaa ee Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye hebel hebel ma taagnaa, waxay taagantahay Soomaalida xeerarka iyo Cabdimaalig Muuse oo sameeyey dadka codbixin oo ra'yi aruurin inta heshiiska taageersan iyo inta kasoo horjeeda 80% ra'yi aruurinta waxay noqotay way kasoo horjeedaan heshiiska. Dadka gobollada waqooyi ma ogola heshiiskana wuxuu ka mid ahaanayaa imtixaanka Soomaalinimadu
oo ummada Soomaaliyeed ku kala hareysay. Waa run. Dad badan baa sharaf taariikh ku kaga guban doonta mustaqbalkooda siyaasadeedna. Fowdadaas iyo jifada mustaqbalka horeeya aan lahayn. Waa. Kuwaasaan insha Allah ku bixi doona. Cabdisalaam waa soo tukanaya casri aan loo adimay. Okay, Allah. هيا ما شاء الله كل ودب كنا ونوكل يعني إنه دب كوي كده على جاي بس كسرت إن شاء الله تعالى نقول ما خرب كنا مرة نتوني ونكافرني لما أنت بشرة الصومالية برتاعنا كده وانا إسا سود وهذا مر لبعض يمر صدحات يمر أفراد با عدوك الصومالي هاتشبو إيجار على هذا ولا يل هنكبر غنايا